kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageysiyaal ku soo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan qodobadana waxa kamid ah Puntland oo soo gudbisay xubnaha ku matali doona gudiyada doorashada ee heer federaal warbixin ayaan idin ka haynaa xog ku saabsan dagaal xalay ka dhacay albaabka madaxtooyada cadaado ee galmudug dokumentiye ay isdhaafsadeen xisbiga wadajir iyo dawladda federaalka oo laga helay xog muhiim ah xogayaan sidoo kale idin ka haynaa galmudug iyo koonfur galbeed oo gaabiyay ama ka gaabiyay xiriir ki gaarka ah ee ay la lahaayeen dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Mareykanka oo aan ku eegi doono FBI-da Mareykanka oo sheegtay in Iran iyo Ruushka ay hayaan xogta codbixiyaha Mareykanka qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warkaha taariikhdu waxay ku beegan tahay 22ka Oktoobar sanadka 2020ka aynu ku bilowno Soomaaliya Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deeniya ayaa soo gudbiyay xubnaha Puntland ku matalaya gudiyada doorashooyinka iyo kan xalinta khilaafaadka doorashada ee heer federaal. Madaxtooyada Puntland ayaa si rasmi ah xalay ugu gudbisay dowlada federaalka liiska 4 xubnood oo Puntland ku matalaya labadaasi gudi. Agaasimada ku xigeenka madaxtooyada Puntland Cabdiweli Timcade iyo Muuse Geele Farole oo horay xilal uga soo qabtay maamulkaasi ayaa Puntland ku matali doona gudiga doorashooyinka ee heer federaal. Sidoo kale siyaasiga Burhaan Cilmi Filig iyo waliba gabar la taliya u ahaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni oo lagu magacaabo Yasmin ayaa Puntland ku matalaya gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee federaalka 20kii bishan ayay ku ekeyd muddadii loo ballamay ee ahayd in madaxda dowlad goboleedyada ay soo magacaabaan xubnaha ku matalaya gudiyadan balse dib u dhac aan la shaacin sababtiisa ayaa ku yimid Puntland ayaa maalin kadib waqtigii lagu ballamay soo magacaawday xubnaheeda iyadoo maamulada horey looga fadhiyay in ay soo gudbiyaan liiska xubnaha laga rabo wararka ayaa intaasii ku daraya in dhankooda ay soo gudbiyeen xubnaha ku matalaya gudiyada doorashada heer federaal maamulada Jubaland iyo Koonfur Galbeed halka wali la sugayo dowlad goboleedyada kale ee dhiman ee Hirshabeelle iyo Galmudug Soomaaliya oo ku jirta marxalad kala guura ayaa isku diyaarinaysa doorashada 2020ka iyo 2021ka iyada oo lagu dhawaaqay xukuumadii ka shaqeyn lahayd taas oo uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble walow aan wali la horgeyn golaha shacabka Galmudug faafahina dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal khasaare dhaliyay oo xalay ka dhacay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado iskoormaadka oo ahaa mid kooban ayaa dhaxmaray ciidanka nabadsugida iyo ciidan milishiyeed ah oo hubaysan kuwaasi oo weerar ku soo qaaday ciidanka nabadsugida Soomaaliya ee ku sugan Cadaado xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in laba qof ay ku dhaawacmeen dagaalka oo mid ka mid ah yahay shacab halka qof kalena uu ka tirsanaa dhinacyadii dagaalamayay waxaana wararku ay intaas ku darayaan in laga yaabo in khasaaruhu intaas ka badan yahay weli mas'uuliyiinta nabadsugidu kama hadlin iskoormaadka sidoo kale ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka cadaadaha ee ku aadan dagaalkaasi wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in hadda magaaladu ay degan tahay oo aysan jirin wax dagaal ah oo ka socda waxaana dadka deegaanka ay soo sheegayaan in xaaladdu ay sidii hore ku soo laabatay macdo waxa sababay in ciidanka u abaabulan habeeleed ay weeraraan saldhiga ciidanka nabadsugida waxaana ilaa iyo hadda aanan lahayn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iskoormaadkaasi in uu dhaco ku soo dhawaada daawadayaal dhageysiyaal xog aan idin ka hayno dokumentiye ay isdhaafsadeen xisbiga wadajir iyo dawladda federaalka oo laga helay xog muhiim ah xisbiga wadajir ee uu hoggaamiyo siyaasiga Abdirahman Abdishakur ayaa shaaciyay dokumenti ay ku qoran tahay hantidii uga burburtay weerarkii 17kii bishii December ee sanadkii 2017kii ay dawladdu u hoggaamiyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qaaday xarunta xisbiga wadajir dokumentigaasi ayaa madaxda dawladda federaalka lala wadaagay 7 maalin kadib markii uu dhacay weerarkaasi 24kii bishii December ee sanadkii 2017kii balse Abdirahman Abdishakur wasama ayaa sheegay in wali aysan wax magdhow ah ka helin dawladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Abdirahman Abdishakur wasama ayaa wareysi u dhawaan siiyay TV-ga Darsan waxa uu ku sheegay in weerarkaasi ay ku waayeen hanti ku dhow nus milyan dollar markii laga reebo khasaarihii nafeed ee ka dhashay dokumentiga waxa uu soo bandhigay magacyada qaar ka mid ah qalabkii ku burburay weerarkii ka dhacay xarunta xisbiga wadajir xilli habeen ah 3 sano ka hor waxaana ka mid ah gaari aan nooca aysan xabadu karin aha oo lacagtiisa ama qiimihiisa lagu sheegay 85,000 dollar Apple Mac computer Galaxy Mobile
سدح سود أفر سروال يتضب الشاتي عدر هاد ديسكي لابتوب آيفون 6 غلاكسي 9 لعاق صدون يشنكون أو دولار أها بريتش باس بود أبل ديسكتوب يوليب اللباء كيالي وانا سدح يتبان شاي أولا شاقي إنا يهين وحيابه أما هانتدي حزبيق ودا جيرو وير كاسي كواي عبناها هانتدا وغبادان اي وير كاسي وغبر بورتاي سيدا كم وقتا دوكمينتيغان وحاكمي دها عبد الناصر جيل علمي او هادا كتسان قولها وزيرا دا مامولكا قلمدو كاس او العقدن بقول تدباتن اي اللبكون او دولار او لولكو قدن ربي وكواي وير كاسي سيدو كلا عبد الرحمن عبدشاكور ايا وحا وغمقا وير كاسي هانتدان سيديتن اي شنكون او دولار سيدا كو عاد دوكمينتيغا لصوبان ديغي شادور حاج شادور او كميدا حبناها حزبيغ وداجير ايا سيدا لغو شاعي دوكمينتيغا وحا اسنا كمقان او وير كاسي وكواي هانتدان صدن إيه تدبكون إيه لابقل أو دولار سيدو كلاداتك ويركاسي هانتيدا بدن كوهي إيه واربحين تلاقو صوبانداجي واحا كميدها عبدالسلام قولاد أو مارا تاليا كاسو نوضي هايدا نبسو قدا يا صوماليا وحا حسود مدن إن ويركاسي أو دعاي حلي ساقدا حاها لغو دلي لحقف أو ميدي هاوين اي تهي كواس أو دولادا اوهو قام يوم دحوين محمد عبدالله فرماجا لغو ايديي إن اي كبهو دي كدوكتي ميد كودين او دي دي هلدو دي hadii aynu ugu dagalno warbixinada kale ee Soomaaliya aan idin ka hayno daawadaya dhigisiyaal ku soo dhawaada xog aan idin hayno oo ku saabsan galmudug iyo koonfur galbeed oo la sheegay inay ka gaabiyeen xirirkii ay la lahaayeen dawladda federaalka tan iyo markii ay doorashada ka dhacday iyo ka hor abaabulkeedaba maamul goboleedyada koonfur galbeed iyo galmudug waxa aad looga hadalayay in labadaasi maamul hoggaamiyashooda ay yihiin shakhsiyaad meesha la geystay oo ku xiran villa Soomaaliya warar soo baxay toddobaadyadii la soo dhaafay ayaa sheegay in si toos ah uu kala go'ay xirirkii gaarka ah ee u dhaxeeyay madaxweynaha Farmaajo iyo madaxweynayaasha kale ah Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo Cabdi Aziz Xasan Maxamed Lafta Gareen labada madaxweyne oo si toos ah u furin jiray rabitaanka Villa Soomaaliya ayaa hadda ku xirtay maamul goboleedyada Jubaland iyo Puntland waxayna aragtay mid ah ka qaateen fulinta heshiiska doorashada Soomaaliya ee lagu gaaray Muqdisho ila wadaadyo muhiim ah ayaa warbaahinta u sheegay in dhinacyadan ay isla qabaan go'aan mid ah oo ay ka siman yihiin dhammaan maamul goboleedyada dalka kaas oo ah in marka hore Villa Soomaaliya ay fuliso heshiis hoose oo aan dadweynaha loo soo bandhigin oo ay ku gaareen Muqdisho waxana heshiisada ka mid ah arinta gobolka Gada iyo kuwa kale qorqor lafta garan iyo ware waxay ahaayeen garbaha dawladda federaalka Soomaaliya waxana kulan kasta lagu tirin jiray in ay jiraan dhinaca dawladda hase yeeshee kulankii dhawaan ka dhacay Muqdisho ayay xiriir toos ah ula sameeyeen maamulada Puntland iyo Jubaland waana sababta ay ilaa iyo hadda u soo magacaabi lahayeen xubnihii kuma tali lahaa gudiga doorashada ee Soomaaliya qodobka ugu dambeeyay ee warkana daawadaya dhageysiyaal FBI da Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in Iran iyo Ruushka ay hayaan xogta codbixiyaha Mareykanka xilli doorashada Mareykanka ay 12 bari oo kaliya ka harsan tahay warbixintan oo faafsan waxa ay leedahay saraakiisha amaanka qaranka Mareykanka ayaa waxa ay ku warameen in Iran ay mas'uul ka ahayd emailahan jabaadaha oo loo diray codbixiyasha xisbiga dimuqraadiga emailada ayaa waxa ay muujinayeen ama ay u muuqdeen in ay ka yimaadeen kooxda miigta fog ee gacansaarka la leh Trump waxaana loogu talagalay in deganaanshiyaha aan loogu hirsoodo agaasimaha guud ee sidoonka qaranka Mareykanka John ayaa sidaas sheegay Mr. John ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha Mareykanka ay ogaadeen in Iran iyo Ruushka ay heleen qayb ka mid ah xogta diiwaanka codbixiyaha arintan ayaa waxa imaaneysa iyadoo 13 maalmood ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Mareykanka xogta sirdoonka ee aan caadiga ahayn ee la shaaciyay iyadoo doorashada ay sidaasi u dhawdahay ayaa waxa loo arkaa inay cadeyn u tahay walaaca dawladda ay ka qabto codbixinta la soo farageliyo iyo waliba in olole marin habaabinaha ay baahiyaan kooxaha shisheeye agaasimaha FBI da ayaa waxa uu sheegay in emailada khiyaanada ah ee Iran loo saariyay in ay soo direen kooxda Proud Boys si loogu hanjabo codbixiyasha loona dhiirigeliyo deganaanshiyaha aan iyo waliba in khasaare loo geysto madaxweyne Donald Trump waxa uu intaas ku daray in xogta codbixiyaha ay suuragal tahay in loo isticmaalo in la isku dayo in xog been abuur ah loo gudbiyo codbixiyasha diiwaan gashan taas oo ay rajaynayaan in ay horseedo weerar iyo qalaase sidoo kalena ay waxyeelayaan kalsoonida lagu qabo dimuqraadiyadda Mareykanka agaasimaha FBI da ayaa waxa uu sheegay in saraakiishu aanay falan noocaasi oo kala aha ku arag Ruushka hase yeeshee ay ka warhayaan in ay hayaan qayb ka mid ah xogta codbixiyaha
gobollo badan oo Mareykanka ka tirsan xogta codbixiyaha waxa lagu heli karaa in la codsado oo kaliya walow gobol kasta uu leeyahay shuruudo u gaar ah oo lagu xiro cidda codsan karta xogta codbixiyaha xogta la heli karo iyo sida xogtaasi loo isticmaali karo sida ay sheegayso hay'adda qaran ee sharci dejinta ee gobollada agaasimaha FBI da Mareykanka Christopher ayaa dhankiisa ku weheliya shirka jaraa'id ee uu qabtay agaasimaha FBI da waxa uuna sheegay in hanaanka doorashada ee Mareykanka uu wali yahay mid ammaan ah oo adag waa in aad kalsooni ku qabtaan in codka uu san halaabayn ayuu yiri Christopher saraakiisha ayaanan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida xogta codbixiyasha lagu helay ama waxa ay suuragal ka tahay in ruushka uu sameeyo ama uu ku sameeyo xogtan hay'adaha sirdoonka ee Mareykanka ayaa waxa ay 2016kii ogaadeen in kooxaha kombiyuutarada jabsada oo Kremlinka ka taageerayay ay ka dambeeyeen dadaal lagu liidayay tartanka madaxtinimada ee Hillary Clinton iyagoo isticmaalayay weerar dhanka internetka iyo waliba warar been abuur ah oo lagu shaaciyay baraha ay bulshadu ku wada xiriirto Iran ayaanay u suuragalin in ay si guulaha gudaha ugu soo gasho hanaanka Mareykanka emailada laga hadlayo ayaa waxa loo diray codbixiyaal u diiwaan gashan xisbiga dimuqraadiga oo ku kala sugan dhowr gobol oo uu ku jiro gobolka lagu hardamayo ee Florida waxaana loogu baaqay in ay u codeeyaan Mr. Trump ama iska jir waxa kugu dhacay ayaa lagu yiri emailada maalinta doorashada waa in aad u codeysaa Trump ama waynu ku beegsan doonaa ayaa emailada lagu qoray sida ay ku warramayaan warbaahinta Mareykanka taageerayaasha u weeci xisbiga jamhuuriga si aan u ogaano in aad heshay fariintayada misane aad adeecday ilaa arbacadii in ka badan 40 milyan oo Ameerikaan ah ayaa codkooda xilli hore ka dhiibtay doorashada madaxtinimada ee ay ku hardamayaan Mr. Trump oo haatan kursiga ku fadhiya iyo musharaxa xisbiga dimuqraadiga Joe Biden oo ah madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka xilligii uu dalkaasi madaxweynaha ka ahaa Barack Obama warbixintaasi oo BBC da ay qortay ayaa warkeena u dambeysay daawadayaal dhageysiyaal Jigjiga cable ayaa kala socoteen intaas ayaan ku soo gabagabeynaa warka idinkuna waad maasantin daawadayaal dhageysiyaal